السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم انتهي الملك استأجبتا وولاشي نمري مريدي مركلي مقال عصب حيد الله كسود هذا شانل شانل كين قلبي فرن نيت سافئة قعم فرن سبسكرايب لايك شير كومنت دعاء دير كل انت اكتين يجرتا ولا لي قال لي هدا كل عصب تاي شانل كسبسكرايب نصار جنبلا الكام جرسك no taw sida uu noqotay daawo ugu horeey marka wax soo geliyo aad hore ka aragtid eeladaada la share garee comment qorux badan oo soo qoraad oo maadsantahay walaalayaga qaliga aad dadka hore nala joogayna sidoo kale aad oo maadsantiin comment yadiina ducadii amaantii dhirgelin isku jira daayman dhirgelin ayo iyo walaalayaga qaliga ah garabkayga markasta taagnaada intaas waa iga codsi subscribe ka kor igu qaada subscribe fiican isiiya like garee comment ali soo qoro asku wada ducayna meel kasta aan joogno maadaama aan wiili sagaalkii oo xajka aan ku jirno aan wiili ramadaan aan ku jirno aan soomoono haddii ilaahay igma soo keeno ducadeena zakadeena salaadeena kulli allah naga wada aqbalo ilmaha allah baari noogu wada dhigo hooyooyinkeena meel kasta ay joogaa cimri dheer ciwaada suba caafimaad qabo allah siiya inta dhimatayna allah u naxariisto inta caafimaad qabtana allah u ziyaada inta jiranna insha allah ilaahay jirada ka wada qaado insha allah usoo wada ducayna meel kasta aan joogno intaasna mar kasta waa iga codsi meel kasta aan joogno muslim hadda muslimiin haddana inaan isku wada ducayno ducada insha allah way aqbal waaye mar kasta marka maanta mari muriidi maxay idin wadaa maadaama ciidda noogu soo food hayso waxaan jeclaystay inaan nadiif iska yaantaa idin soo badi insha allah korka lugaha gacmaha kulli daraad oo ogeedeen nadiif iska idin soo geliyo oo ahay meelaha xasaaska ee sida shiirka meelaha hoos madmadooga eh waxa lagu nadiifinayna maantan waxaa idin hayaa gacmaha oo nooc kale ah asina maasha allah ani guriga wixii yaala leh markasta kusuubsada insha allah mar kalena waxaa idin soo gelinaa lugaha sida loo nadiifinayo maasha allah step step arwaa wax kasta inaan idinku tusay maadaama ciid soo dhowya oo aan jecelnahay nafsadeena inaan dalcino oo aan wax kasta aan usuubsano jirkeena aan nadiifsano anagoo kiimika isticmaaleyn waa waxyaabaha guriga ku yaalo meeshaan waxaan ku haysanaa colgate waa ujeedin ama macjuun asnaan waaye kan ilkaha lagu rumeeyo noocala nooc a haysatid intan waxaan ku haysanaa niscafe ayaan ku haysanaa inta waxaan ku haysanaa laba qaando oo sokor eh sokor caadi eh sokor alla sokorta haysatid soo qaatay intan waxaan ku haysanaa laba xaba liin dhanaane aada u fudud yahay shay basiit ah oo gurigaaga yaalo lacag badan kaaga bixeena intan waxaan oogu jira nasha ama konofolo hadba saa u taqaanid waa idin tusii toogta hore inta waa kana niskafeegii aan kasoo qaadanay hal qaanda marka intaanay maanta ka kooban tahay nadiifis maasha allah gacmaha mar kasta ani saasaan jeclahay inaan ku nadiifsado maadaama ciid soo dhow yahay gacmihii waaye hadda insha allah lugtana waa kusoo xigaa insha allah waa idin soo gelinaa hadda marka waxaan soo qaadanaa xoogaa yar biyo qandace aan rabno gaxwada ama niskafeega inuu noo dhalaaliyo marka biyaha xoogaa soo karkarina oo isku soo naxanina leyga khaliga ah waa kena maasha allah waxaan biyihi yaraan soo qaadanay xoogaa yaraan ku shubaynaa ha ka badinin ashaan xoogaa waxaa rabnaa inuu sidii kareem camal noo noqdo oo jeedin maasha allah wax yar lay ku daray asaaba isla markii wuxuu naqanaa oo jeedin maasha allah waxaan ku darsanaynaa sokor koob labo qaando oo sokor ahaan ku darsanay maasha allah waa kanaa kaale arag oo kaa dhigaa ani wax kasta oo waxlay mar kasta idin keenaa oo wax rasmi ah wax ani beeb u soconaa ma idin soo geliyay wax ani mar kasta aan guriga oo isticmaalo ayaa idin keenaa idinkan waa baroobey kartiin wax kasta wuxuu rabiyaa inaad daa-intid marka maasha allah maadaama ciid ciidna soo dhowdahay waxaan jeclahay inaan isii nadiifiyo idinkana nila sheer gareeyo waa kanaa sidaanu hadda diyaar noogu yahay intaan kale uuno dambeena kanaa horta rabnaa inaan ku rugno waa ujeediin ujeediino halkaan gacanaan ku rugaa kadib waa idin tusinaa oogaa yar liin yar soo qaado shaan inta inoo iga wasaqoowo aan diidaaye markaa shukumaan yaraan soo qaatay waa kanaa بسم الله و نسكافيغي اي سكرتي ادو قعما ما شاء الله وسينا انا وحان جعله وحكستينا اني لشير قريه
سانا يلي لي انت سين بيرا كودا بسقط لي انت وحياو بدن جيركا اي ما شاء الله اي قديجيسا سراحة إيه وجروك حوكة وجروين جلدي ميت كدن ماركين وكبحة وكنا وكنا مركات هنو انجيغو مركو انجيغو هاي انتو سنا سنا ونخانا هاي مكاسا اسكتاكينا ونالي خاليغا اه وكنا مجدي سنا ونو نخدو كو انجيغي ماسك او يد اه او كالي ارك واي ماسك يد واي كان هدا اسو بني سكورت ايو اسكافيغا ماسك او يد اه واي وجدي ما شاء الله سنا وقلقي مجدي sidoo ugu dhegay mujeedii waa kana marka hadda waa ka soo dhaqa kadib step 2 aan galeena oo arkiisi walaalay khaliga ah waa kana masha Allah mujeedii hadda markii isku fiiray gacantaan kuma dhaqin gacantaan waa ku dhaqay mujeedii fargeey u dhaxeeyo mar isku mid ma ahan Step 1 waan ka gudubnay mask oo yed waay kan sida u jeedin waxaan hadda hagaagsaneena khaliga step 2 waan galeena macjuun asnaanki aan ku soo shubay inta u jeedin kista siyar bisan karabna waxaan soo qaadaneena qaanda soo qaadaneena waa kana walaalay khaliga ah qaandadii aan soo qaadanay inta markaa waxaan ku darsaneena mashadi aan soo qaadaneena halaha adig kugu kals oo kugu filan gacmaha ku rugan kartid oo soo qaadanay hada laba qaanda masho aan soo qaatay waxaa inta ku dara liin dhanaanti aad ay u sahlan tahay masha Allah waaye waa kana jeex liin dhanaan ku daray وكنا روزمي روز ووتا أمام الوردة بنوع هاي ستيد استعمالي كرتا وكنا هل قاند إيبر أو ما ورد ينقو شوي عشان وحان كربنا سيدي كريم عمل إنو نون نخضو وكو درينا هدانه أكبر نوع السيدة هو هاي ستيت أو قسنة وكنا ما شاء الله لقد ما شاكين كارو وكنا واسو قصة واسكو سونا خانينا وقت جينا نيقو ديري مارو وكنا ولا ليه قال لي سيدي كريم عملا كسو ديجي مجدي وكاس لين تجاحي كلا حد وباهين هي انكو دارينا ما شاء الله لين تا جركة آدي وفي عنتا هاي جركة آدي هدو بكين هاي وحيا هاي وصو سارة ما شاء الله وكنا وكنا هذا مركة sana umarinayna walaalay khaliga ah waa kana marka hadana hanu soo injago waa isku soo naxaneena masha Allah kama lagu rugaayo saalay u saareena waa isku soo naxaneena walaalay khaliga ah waa kana mujeedii saan inoo noogu naqdaar la rabaa waa kana sidoo naqdi mujeedii waa kana saan camal oo kugu naqana markaasa hadda marka tartiib inaa masaajii sidaa la rabaa saan la inaa yeeshidaa la rabaa mujeedii
wax kale u baahayay ma laha waa kana masha Allah hadda marka waa ka soo dhaxaa mujeedi waa ka soo dhaxaa kadib waa iga khaliga ah waa kana masha Allah tabarakallah waa soo dhaqay mujeedin masha Allah labada gacan isku fiiray fargeega u dhaxeeyo kana waa mujeedin masha Allah marka taabatiin aba dareemaysi marka ku dhaqatiin naacim soofti ah waay masha Allah laga ma sheekeyn karo mujeedin masha Allah ka faa'iideysta barowey jareba walaaliga khaliga ah masha Allah ana hadda gacanta kala isku nadiifina insha Allah kulli waa ku rugaa gacmaha dhan min inta ilaa iyo kor waa ku rugi kartaa waa ku nadiifin kartaa masha Allah waa kana walaaliga khaliga ah maanta cashirkii sidaan ku dhameysanay masha Allah sida quruxda badan idinku tusiyay waa ujeedin masha Allah barowey jareba shalayka ma qabaysay marmuridi wax madmuun ah markasta niyahaysa kareemka markaas aan usuubsati talaajada iska gashan karta ama isla maalintii aan suubsan karta isticmaali karta maalin kasta waa inaa isticmaashaa gacmahaaga sidoo nadiif u noqdo walaaliga qaliga ah kusoo dhawaada channel-kiina waa qalbi furan niyad saafi ah gacmo furan subscribe like share comment ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa walaaliga qaliga ah subscribe yada igu dadaala iga baqiilina isku wada duceyna meel kasta aan joogno allah naga aqbalo sunkeena يسلادينا زكادينا صدقادينا كل إن شاء الله إلما باري الله نوغو وذا ديغو عشر كينا نمانت إنتان قودة ميسانة إنتان كل من فيديو قول سبحان إذن لي في أمان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.